agaasimaha midooda warbaahinta dowladda carabta mudane cabdiraxiim sulaymaan ayaa shaaco ka qaaday in idaacadda iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed laga cafiyey dhammaan deymihii hore ee ururka uu ku lahaa den cafintan ayaa timid kadib markii shirkii laba iyo afartanaad ee golaha guud ee ururka warbaahinta carabta kaasoo shalay qabsoomee laga soo saaray go-aan la xiriira cafinta deymaha lagu leeyahay soomaaliya ee soddonkii sane lasoo dhaafay lagu lahaa agaasimaha midooda warbaahinta dowladda carabta ayaa muujiyey sida ayay ugu faraxsanyihiin kasoo qeybgalka wafdiga soomaaliya ka socda shirka golaha guud ee warbaahinta ururka midooda carabta oo ka qabsoomay magaalada tunis ee dalkaasi tunisiya wafdiga shirkaas ku matalaya soomaaliya waxaa hogaaminaya agaasimaha telefishinka qaranka soomaaliyeed mudane sharmaake maxamed warsame hayeeshee agaasimaha midooda warbaahinta dowladaha carabta cabdiraxiim sulaymaan ayaa ku nuuxnuucsaday sida ay midooda warbaahinta dowladaha carabta uga go'an tahay in soomaaliya ay ku gacansiiyaan kor uqaadidda warbaahinta dalka gaar ahaan warbaahinta soomaaliyeed islamarkaana ku boogaadiyeen sida firfircoon ay qayb uga yihiin ururka midooda warbaahinta carabta